qaar ka mid ah odayaasha iyo cuqaasha deegaanka ku ah deegaanada xeebaha gobolada awdal iyo eselel oo maanta shir jaraa'id oo wadajir ku qabtay gudaha magaalada buurama ayaa waxay si adag uga hadleen isqaqabsi maalmihii u dambeeyey ka tagnaa deegaano dhowr ah. Isqaqabsigaas ayaana salka ku hayay muran xagga beeraha, iyagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay soo kala dhex gasho isla markaana ay arkaan deegaanada uu maranku xilligan uu ka taagan yahay. Sidoo kale odayaasha iyo cuqaasha ayaa waxay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo odayaal maalmihii ugu dambeeyey loo xiray arrimaha muranka. Waana kuwan odayaasha iyo cuqaasha deegaanka ku ah deegaanada xeebaha gobolada awdal iyo eselel oo umuurtaasi ka waramaya. Beeshii maxaad casaan ku fadhinaa? Waxaanan qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga waramayno xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanada gobolka awdal iyo eselel oo gelninkii dambe ay jafaaq jirqiya ka jiraan ayaan uga warbixinaynaa si aan u fahansiino ummadda Soomaaliland xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta meeshaa. Dee qaar kolleyba marka weynaa qaar ku dhaqaaqaan inbay xumaantu weynaagu xumaan u noqdaaye isqaqabsina la waayey maaye. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cadaalad loo arko, runta oo loo kala sheego ayay ku jirtaa dantoodu. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in ay muggii ay ceel afay ku tagto ay noogu timaado oo si mugle loogu gar qaado dadkaasi. Raacayna baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahaa wax soo saarka in 60% miisaanada looga dhigay dadkuna ay waddankooda wax ka soo baxaan. Annagoo tii ku dhiirigelinay dadka ay ku dhiirigelinay ayaan nidhi waa dhukii noqoto wax kala soo bax, cidna weerara mani, cidna duulaan kumani, cidna meel uma diidayn. Wax soo saarkii aan ku dhaqaaqnay dowladdu waa tii aan dhisnay annagu. Gobolka awdal waa hooyadii Soomaaliland. Waxaan jecelahay in dowladdu xukuumadda jirta ay hoos u eegto dadkan. Waxaa loo baahan yahay in cadaaladda laga shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay kaalay meesha arag, yaana kursiga guseyn lagu sheekeynin iyo nin manaafaqo meelaha ka hadlaayay warkiisa qaadi. Kaala tag meesha, ummadda arag, dhulka la tabcanaya arag. Haddiiba la joojiyo dhulka waxqabadkiisa ee wax kala soo bixiisa, dee wax ummaddu way liidanaysaa. Waana loo baahan yahay in wax lala soo baxo. Sidaa darteed waxaa jira dad iyagoo qalqalad ama dhibaato ku beera oo wax ka hor yimaada oo dacwado aan jirin dowladaha iyo madaxda gaarsiiya. Taasi waxay u baahan tahay xaqiiqo raadin in ummadda reer Soomaaliland ay in aragto, gaar ahaan madaxda ay khusayso sida wasiirka arrimaha gudaha, barasaabada labada gobol, dad loo imaamado oo u eg kuwii tegey ceel afweyn oo kale oo Ilaahay yaqaana oo ummaddan qiimeeya. Waxaa yar balfinaya oo riixriixaya kuwa shaqada laga eriyey hore oo joogi jiray oo uu ka mid yahay Noorbidaar iyo wasiire iminka camalka dibadda ka ah iyo geesh iyo kuwa la midaba yar ololinaye. Dadku waa dadkii isdhalay ee jooga. Waxaan codsanaynaa oon ku salaamaynaa oon idinka baryaynaa oon leenahay odayada xidhan ee kale ee xalkuma imanayo halkan ku xidhxidhan odayada laftigoogu. Annagu waxaan u qabnaa kuwa dhex jooga ee wixii dhacaba kala joojiya. Hadday ka waafto oo ninka waafay ee gardaraaday in la qabto oo sharcigu shaqeeyaan doonayna. Waa kale oon sheegaynaa inaan ninba wuxuu dhimin ninba. Waanan iskugu maragna oon annagu leenahay dadku waxa la nagu dilaya waa xoola daaqeena daaya yaa la nagu dilay. Waa daado haddaad xoola haysato. Aniga xoolahaygii waa la mariyo daadkii baan ka daba tegay iga qaaday waxaygii. Ba qabiil ba hadday islaayaan xeer uun baa kala bixin jiray iyo oday askari ma kala bixin jirin. Wixii jiri jiray haddii la arko
waxii jiri jiray hadii la arko waxan jiri jirin baa la arkaa baa la yiro yaala war wixii jiri jiray aan wax ku dhaqno waa way wixii dhacay imka odayaasha kale oo xiran dhibaato lagu sameeyay ha noqonina dawladdii dulmanayaasha iyo daalimka meel ku wada xireynaysa in meel lagu wada xireeyo maaha waa inaa daalimka la ciqaabo dulmanahana waa inaa arrintiisa hoos loo eego odayaasha waxaan dawladda ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaa bilaa shuruud la soo daayo oo loo soo daayo xorriyadoodii loo soo celiyo iyagoona wax dembiyahoo kaliba naara aan gelin waxaa leedahay madaxweyne wixii dhacay goobjoog baad u ahaydeen oo cagihiinaa ku tagteen adiyo madaxweyne ku-xigeenkuba marka ummadda masiibadii meesha ka dhacday waad ogeydeen goobjoog baad u ahaydeen cagihiinaa ku tagteen marka dadka duunyadu ka baxdo dalaga meel kale uu dalag ka qodanayayna aanay jirin dee lama odhanayo muxuu ahaa meel kale u barakacana aan garanayn halkaagii waxbaha kala soo bixin aad iyo aad bay noogu adag tahay mas halkii deegaankaagu ahaa degganayd waxba kama beeran kartid wallaahi taasi waxa la qaadan karo way ka adag tahay way ka culus tahay marka waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqotaan cadaaladii cumar muxuu ahaa cumar bin khadaab oo kale inaad sideedii oo kale aad u dhigtaan ood hoos u eegtaan ummaddaa jilicda salle ee muxuu ahaa aan meel la gaari karin meel ayuu barakacaan oo kalena garanayn waa cimraan xuseen aadan telefishanka caalamiga star tv magaalada boorame ee xarunta gobolka awda